Assalamu alaykum asxaabta ogaalka dunida. Muuqaalada noocan ah hore ayay ugu faafeen internetka, laakiin waxaan hubaa kuwa badan oo ku tusi doono inaadan hore u arag. Waana kuwa fajac iyo la yaab leh, balse intaanan u gelin ka hor muuqaalkan laga ku harqiya si ay noogu noqoto dhiirigelin iyo hor u socosho. Mahadsanidiin, ina keena haddana aan daawanno muuqaalada. Muuqaalka ugu horreeya, bal la fiiri muuqaalkan ay kaamiradu qabatay, kaamiradan oo ku xirnayd mid ka mid ah maqaasiinada waaweyn. Bal ninkan ma qalad baa ka dhacay mise uu ugu talagalay? Muuqaalka labaad, gawaaridan waxay qaadaan waxyaabaha culculus, laakiin markan waxyaabihii la saaray gaarigan ayaaba ka culays badiyay sida aad ku aragtaanba muuqaalkan. Bal haddaad daawada waddada ku arki lahayd dhacda sidaana, maxaad samayn lahayd? Qaybta kommentiga nagula wadaag. Bal la fiiri muuqaalkan saddexaadna, in badan ayay waddooyinka qaar ka dhacdaa. Markaan ka hadalno Soomaaliyana, waxaan aragnaa in badan gawaari fara badan oo u guddoomaysa culayska faraha badan ee sida qaladka loo soo saaray. Bal muuqaalkan kalena ila fiiri, darawalkan wada gaarigan dambe ma uusan sugin inta uu gudbayo midkan kale ee birahan iyo qalabkan waaweyn ay ku raran yihiin. Kadibna waxaa dhacay waxaan aad u jeedaan. Gawaaridan waaweyn iyaguna, iyagoo birooyin dhinacyadooda ka taagtaagan yihiin, ayay marayaan waddooyinka, kadibna waxbay burburinayaan. In badan magaalooyinka iyo waddooyinka waaweynba way ka dhacdaa arrintan. Markaan socono waddooyinka, waxaa ka mid a waxyaabaha la yaab kale ee dhaca dabaylaha aadka u xoogga badan, dabaylaha qaar oo ku siganayaba inay qofka dhinac u tuuraan. Inkastoo bini'aadamku caqli u saaxiib yahay oo is-ilaaliyo in badan, haddana waxaa dhacda in dhismayaasha qaar ay dabaylahaasi fujiyaan. Iyadoon ognahay Hindiya inay tahay meel ciriiri badan, balse fiiri dadka tareenkan saaran iyo sida xaalkoodu yahay. Muuqaalkan baraha bulshada caan ayuu ka noqday, bal la fiiri bisadan qaabkay u boodayso. Gaarigan weyn hoonka marka la yeeriyo, shimbiruhu qaab aad u cajiib ah ayay uga soo baxayaan balila daawo.
ninkan ugaarsadaha ila feeri malaaygiisii ayuu halkan uga tegay. Kadibna maxaa dhacay? Waa arrin qosol leh. Muuqaalka shimbirtan ila daawo waa shimbir aad u caqli badan. Waxyaabo intay soo qaadabay meesha dhex dhigtay si ay ugu soo ugaarsato kalluunka, markii uu yimidna waa ay soo qaadatay. Dadka qaar waxyaabahay sameynayaan balila daawo waa dhacdooyin la yaab leh.